maamulka cusbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in cusbitaalka dad badan uu qaabilo kuwaasi oo uu sheegay in xilliyada ay jiraan colaadaha iyo abaaraha xaalado kala duwan ay soo wajahdo cusbitaalka. Maxamed Cabdi Axmed, agaasimaha cusbitaalka magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in baahiyo kala duwan uu cusbitaalka qabo, loona baahan yahay in laga garab istaago xilli kasta si loo xaliyo daawo la'aanta uu sheegay in mararka qaarkood ay soo wajahaan. Dhinaca kale, agaasimaha ayaa tilmaamay shacabka deegaanada gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo kuwa kale oo ka yimaada kelinka shanaad ee Itoobiya ay daawo ka soo doontaan cusbitaalka. Walaashan Zeynab, waxay noo keentay agab caafimaad oo ay ku jiraan wuxuu ahaa qalabka daawooyin iyo qalab kaleba oo loogu talagalay bukaanada cusbitaalka Gaalkacyo. Cusbitaalka Gaalkacyo runtii oo u adeega bukaano badan oo ay ka kala yimaadaan meelo badan oo ah gobolka Mudug iyo meelaha qaarkood ee gobolka Galguduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah kelinka shanaad ee Soomaali Galbeed, dadka ku yimaada Itoobiya, dadku ka yimaadaan bukaanaduna runtii meel kale oo referaal oo inta u dhexeysana ma jirto. Bukaanaduna runtii xilliyadan qaarkood ama ha noqoto xilliyada culus u jiraan ama xagga abaaraha ama colaaduhu, runtii micno badan bay runtii dabada ay keentay walaashan naga anfici doontaa dal la yidhaahdo. Waxaan rajaynayna insha allahu inaysan noqon markii u horreysay u dambeysay ee timaado ama deeqa u fidiso cusbitaalka. Hadda waxaan ka wada hadlaynay muxuu ahaa daqiiqada ka hor qaybta hadda aan taaganahay si loo dhigi lahaa interlog loo dhigi lahaa oo ay runtii qaadatay qaybteeda ka qaadatay inay 100 mitir oo kamid ah ballan qaaday inay muxuu ahaa u istaagayso dabada. Hadda aad u jeedaana gadaashan talana runtii waa agabka nala soo gaarsiiyay. Sahro Wadani, warbaahinta City.